Wali waxaa deegaanada qaar ee dowlad goboleedyada dalka ka taagan xaalad bini'aadnimo oo aan wanaagsanayn. Shacabka deegaanada qaar ayaa soo barakacaya iyaga oo maciin bidaya magaalooyinka ay ka heli karaan wax ay ku badbaadiyaan noloshooda. Gobolka Galgaduud ayaa dadka ku nool qaarkood waxa ay wajahayaan xaalad nololeed oo aad u daran, kormeer loogu kurgelayay. Dhibaatada shacabkaasi ayay ku tageen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug si ay ula socdaan dhibaatada aan wanaagsanayn ee dadka ku nool deegaanadaasi haysata. Qaar ka mid ah shacabka deegaanada ay kormeereen mas'uuliyiintaasi ka tirsanayd maamulka galmudug ayaa sheegay in ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah si wax looga qabto xaaladda abaareed ee xilligan ay ku sugan yihiin. Waxay u baahan yihiin gargaar. Waxay ka codsanayaan warbaahinta iyo saxaafadda iyo inta maqlaysa oo bulshada qaybaheeda kala duwana iyo dowladda galmudug inay dadka tabaalaysan ay caawiyaan. Waxa ay caawin karaan biyo la'aanta iyo waxa weeye qotol daruuriga iyo baahida jirta inay ka caawiyaan. 50 kilomitir ayuu xagga ballarkiisu jiraa, dadkii oo dhan baa jira. Waa meelo laysla yaqaano gudoomiyaalka iyo waddanku ay ugu yihiin oy soo mareen oy uga warbixi doonaan. Dhulkaas waxaa ka jira dhibaata ka jirta. Dhibaatadaas waxa weeye waa oon, waa baahi dad, waa baahi duunyo. Xooluhu xaasna way u le'daan, jirana way u le'daan. Meeshaan waxaa la yidhahdaa makaahil. Makaahil waxaa ku heeran dhul ilaa hadda xagga ka xiga 80 kilomitir. Ceel gacmeed lagama cabo. Waxaa laga cabaa baraaga laga cabi jiray. Baraagihiina 3 sano oo xariira waxay ahaayeen abaar. Biyaha nagu waa magmelilaa adag kibir oo dad islaamho ay degan yihiin oo matoorkooda aan masaafaad ugu aadno. Meel la yidhaahdo dhagax dheer, meel la yidhaahdo godon labe, mareer gur, dhuusu mareeb, lowrka biyaha oo macaanka ah oo dadka lagu jeenaliyo 250 oo hadda aniga baraag aniga taagan ku tegin. Shamis Cabdi Geeti, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.